gudoomiye ku xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka waa bari Umar Shucayb Maxamed oo socdaal ku yimid magaalada Berbera ayaa ugu horeyn galabta fadhi kula shaahiyay waayeelka waxgaradka iyo dhalinyarada magaalada Berbera muqaayada caanka ah ee oon xoolaad waxana halkaasii ku soo dhaweeyay dadweynaha kala duwan ee ku sugnaa iyadoo gudoomiyuhuna halkaasii kaga xaal wareystay xaaladda guud ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera kadibna waxa uu gudoomiye Umar Shucayb uu kormeeray garoonka kubadda gacanta ee basketka halkaasoo ay ku ciyaarayeen dhalinyaro kamida kuwa Berbera waxaan u gudoomiyo halkaasii dhalinyarada kula dheelay ciyaar ay halkaasii ku dheelayeen sidoo kale gudoomiye ku xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka waa bari waxa uu kulan labaad kula yeeshay garoonka Bursade dhalinyarada ciyaarta kubada cagta ee heerka saddexaad oo halkaasii uu wareeg koob uga socday waxaan u iyagana la dheelay ciyaar dhirigelinay isagoo xaaladaha ku gadaaman iyo waxyaabaha uga qorsheysan ururkooda uu halkaasii kula wadaagay dhalinyaradaasi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنت وحن كسوغن هاي قبل كساحل مقال ماذا حذا بربرا كرون كي برصة عان كها ينكو بدا كو عيار جنمر كنا ليرتن لك هلغن يقر يوا قرن يقر عيسيو رقي عافي تيم كي عافي بان كم بدهانو أنا قوة قدوم يكو حيجين كحسب قوة بري رنتي شرفو يبين نوت هاي ما أنت لاس لو داقنو urnimaadno dhalinyarta aan grade 3aad ee ka ciyaaraya maanta koobka oo halkan uu ka socdo ee Berryan baa socday runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya garoonka aska fool xumaado oo maartay iyo ahaan laakiin waxa weeyaan waa garoon qadiimi ah oo godon runtii ay reer Berbera in badan oo ciyaartay oo caalamka ka ciyaaray ku soo barteen insha Allah bismillaah kariim weyn gaari doona maalmaha kamida inuu noqdo garoon caalami ah oo deedan oo roobka iyo dhidada iyo dhaskaba ka deedan hadii la raadin ka dhigno oo kuwa private ka ee Berbera ku yaala fara badan leh inuu ka qurux batay insha Allah Abdullahi Karim uu rajaynayna waxa la idin sheegay dhalinyaroy maanta mustaqbalku dhalinyaradu umbu mustaqbalkeedu uu taagan yahay maanta ragayga hore odayaasha ah dewa iska si waxa weeyaan dhalinyartu umbu soo mustaqbalkoodu imka soo socda marka ay imka waxa jira haddii la yiraahdo horta markii ugu horeysa baan waxan ballan qaadaya anigoo ah Umar Shucayb gudoomiye ku xigeenka xisbiga waa bari inaan koobkan kaga qayb qaato direys haddii u baahan inaan direyskii keeno oo aan maartay direyskoodu soo dhameystiro haddii la yiraahdo kooxaha haddii la yiraahdo aan waan ballan qaadaya insha Allah bidin laakiin saagu dhaxsa badan leh waxaan kaloo ballan qaadaya haddii la yiraahdo haddii Ilaahay nagu guuleeyay xukunka inuu qabsano oo aynu maartay ku guuleyno arrinka xisbigeenu soo baxo oo xisb xaakim noqdo inaynu magaaladan oo anigu aanu garanayo Berbera ay tahay meelaha maartay meel qadiimi ah meel maartay meel dhaqaalu ka soo baxayay meeshii ahayd inay maartay wadanka ugu qurux badnaato inay haato insha Allah bidmillaah kariim waxaan rajaynaynaa hadaan anagu xisb xaakimka Ilaahay nagu guuleeyo inaynu sameyno magaalada isbeddel weyn oo qurux badan aynu ku sameyno oo dhaba xaqiiqa saribada xaafada Burcasheekh ayuu iyana ku booqday haweenka ku ganacsada gudoomiye Umar Shucayb waxaanu halkaasii ku soo dhaweeyay haween kamida kuwa halkaasii ku ganacsada iyagoona halkaasii isku xaal wareystay markii hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay goobtan mar labaadka waxaan mahad u celinaynaa gudoomiye ku xigeenka xisbiga Waaberi oo inagu soo booqday gobolka Saaxil doonaya inuu haqabtiro baahiyaha bulshada sariibadaha iyo wixii kale la midaba haddaan kaaga warcelino gudoomiye sariibada sariibadu horta maxaan sheegay baahiyo badan bay u baahan yihiin maxaan sheegay daryeel badan bay rabaan qoy dadka ku ganacsada waxay u baahan yihiin maxaan sheegay maalgelin waxay kale u baahan yihiin sariibadu way jajaban tahay hadday mid sare tahay iyo hadday xagga hoose sibirkaaba tahay mar waxaaduhu laftooda way jajaban yihiin waxyaalo badan baan u baahanahay baahiyaha iyagu waa kuwa haddii Ilaahay ka dhigo dad badanna way oo ka hadlahaana imka waynaga kala maqan yihiin waqti iska gaaban weeyaan maxaan sheegay de waxaan doonaa baahiyahay wax nolo ka maxamed cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin
دهبشيل هول فضيديها جمال يديد.